maleeshiyaad hubeysan ayaa jaray wadooyin badan oo ka mid ah gobollada shabeellaha hoose iyo gobolka bay xogta maleeshiyaadkan ayaan halkan doonaya inidin kula wadaago waxa ay yihiin halka ay fadhiyaan iyo gaadiid badan oo ku xiyiran wadooyinka dhaadheer ee isku xira magaalooyinka buurhakaba iyo sidoo kale degmada wallaweyn ee gobolka shabeellaha hoose soo dhawaada saaxiibyel waxaanaay cumar guux wararka ka imaanaya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka buurhakaba ee gobolka bay ka tirsan iyo sidoo kale degmada wallaweyn ee shabeellaha hoose ka tirsan waxa ay sheegayaan in tira maleeshiyaad ah maalmihii ugu dambeeyay halkaas ay buux dhaafiyeen kuwaasi oo la tilmaamay inay isbaarooyin misla jidgooyooyin dhigteen waddadaasi isku xirta gaadiidka adeegsada ee ka baxa wallaweyn ay lacago dheeraad ah ka qaadaan oo xad dhaafa kuwa kale ee buurha kaba kasoo baxana sidaasi oo kale lacago xad dhaafa ay ka qaadaan kuwaasi oo la tilmaamay in sidoo kale intaas aysan uga simin ee dhac ay uga daraan dadka shacabka ah ee saaran gaadiidkaasina ay ka qaadaan waxa ay wateen e mobilo iyo waxyaabo kale oo aada u fudud ee ay u arkaan inay ka qaadan karaan sidoo kalena lacago ay ku heli karaan maleeshiyaadkan waxaa la sheegay in maalmihii dambe ay wadeen dhac baahsan oo gaadiidkan waaweyn ee ka baxa walaweyn iyo kuwa kasoo baxa buurha kaba ay wadooyinka u geli jireen waxaana la tilmaamay in dadka qaarkiis oo iyagu ku fara adeega inay dhiibaan waxyaabaha ay wataanna jirdil xooggan ay u geysan jireen amabay u geystaan qaarkoodna ayba dilaanba halkaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin xooggan gaadiidlayda qaar oo cabasho ka muujiyay arintan ugu dambeyn waxa ay gaartay dowlad gobolleedka koonfur galbeed wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaas xassan cabdiqaadir maxamed oo shir jira-iid qabtay ayaa ka hadlay arintan waxaana uu tilmaamay in maleeshiyaadkan maalmihii ugu dambeeyey dhibaato xooggan ay ka wadeen wadooyinka dhaadheer e isku xira magaalooyinka buurha kaba oo ka tirsan gobolka bay iyo wallaweyn oo ka tirsan shabeellaha hoose gaadiidleyda qaar waxa ay ku xayiran yihiin wadooyinkaasi ama magaalooyinkaasi iyaga oo ka baqdin qaba in dhibaato loogu geysto wadooyinkaasi isku xiha wallaweyn iyo buurha kaba wasiirka waxa uu tilmaamay sidoo kalena uu baaq u diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed iyo taliska ciidanka milatariga soomaaliya iyo xildhibaanada qaar waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ay geeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya sidoo kalena halkaas ay u geeyeen keliya inay lacaga ka qaadaan gaadiidkaas halkaasna ay isbara dhigtaan wasiirka ma uusan sheegin xildhibaanada uu ku eedeeyey arintan sidoo kalena waxa uu sheegay in taliska ciidanka milatariga soomaaliya halkaas ay u joogaan ciidamo loo xilsaaray ammaanka guud ee deegaanada walloweyn iyo sidoo kale buurha kaba oo iyagu markaasi ka mid ah gobollada shabeellaha hoose iyo gobolka bay arrintan maalmihii ugu dambeeyay ayay soo socotay sida muuqata muuqaalkana aada ka aragtaanna gaadiid badan ayaana weli ku xiiran waddooyinka waaweyn ee isku xihan walaweyn iyo gob waa sidoo kale buurha kaba oo ka kala tirsan shabeellaha hoose iyo buurhakaa waa gobolka bay